inay sameeyaan waxan kale oo ku talinaya inta aan baaritaan iyo hawl kaleba la gaarin meelaha suuqyada wali bad qaba inay kamarada ku xidhaan oo kamarada guulaan oo suuqa dhinacyadiisa iyo meelaha loo soo marayo waa in aad iyo aad iyo aad iyo aad loo taxadiraa waa in isha lagu hayaa iyaga is yaqaana qof waliba meeshiisa iyo cidda la deriska iyo cidda soo marta iyo dadka wax iibsanaya iyo dadka waxa aanay garanayn ka shaqeynaya inaad dad tababaran oo idinku haddii alla idmo ha iska dhex baadhaan dadku kala fiiro dheer yahay oo bini'aadamka qaar baa dee dareenkoodu si fiican u shaqeeya ka qof ahaan iyo ka golo ahaanba waxaa ka dhacay togo jaale dabka masiibada ilaahay waxaan uga baryanaa intii ku waxyeelowday iyo intii khasaare ka gaadhayba inuu ilaahay cawadsan ka siiyo waxaan kaloo doonayaa arrinkan dabku saddex dhibaankan iga horreeyay sheegay waa arrin imika dee joogto noqday oo soo noqnoqday soomaalilandna gaar uma ahee dhulka soomaalida oo dhan ayuu ka jirayo dee suuqyo waaweyn baa gubtay haddii aan dee laga taxadirin oo laga tabaabulshaysanna waxay noqonaysaa dee in dee tuulotuulo iyo meel waliba ay gubato sabab baana jirta kulliba oo ma jiro maqarniyo badan baynu soo nooleyno waxaa dhowrkan sannadooda u dambeeyey intana suuq gubaya waa wuxuun dee qorshaysan qof kastoo caqli lagu garanayaa inay dee wax qorshaysan tahay oo laga shaqeeya ay tahay marka waxaynu u baahannahay horta oo aanu shacabka doonayaa inaan la wadaago feejignaan in la muujiyo waa in aad iyo aad iyo aad iyo aad loo taxadiraa waa in isha lagu hayaa iyaga is yaqaana qof waliba meeshiisa iyo cidda la deriska iyo cidda soo marta iyo dadka wax iibsanaya iyo dadka waxa aanay garanayn ka shaqeynaya inay sameeyaan waxaan kaloo ku talinayaa inta aan baaritaan iyo hawl kaleba la gaadhin meelaha suuqyada weli bad qaba inay kamarada ku xidhaan oo kamarada guulaan oo suuqa dhinacyadiisa iyo meelaha loo soo marayo ay meel walba ma garanaysaayey kamarada ku xidhaan oo kamaradahaasi waxay leeyihiin raadraac oo meelaha wax ka dhacaan iyo saacadaha aydaan meesha joogin dhaqdhaqaaqyada ka socda baa ku ogaanaysaan haddaa guushaan iyo haddii qofka meherad uu aan haystaana wuu iibsan karayaa kamarad marka inaad arrimahaas samaysaan inaad dad tababaran oo idinku haddii alla idmo ha iska dhex baadhaan dadku kala fiiro dheer yahay oo bini'aadamka qaar baa dee dareenkoodu si fiican u shaqeeya hawsha si wacan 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 anugu waxaan rajeynayaa abaabulka ugu horeeya inuu ka yimaado shacabka iyo suuqyada iyo dadka hawsha wada ka golo ahaan waanu la wadaagaynaa dhibtaa waanu la qaybsannaa shacabka waxaananu ku dadaalaynaa xukuumad iyo golo inagoo isu wada dhan in baaritaan la sameeyo oo aynu dee meel ku ogaano maalin walba inta la yidhahda meel baa gubatay waxaa og tihiin dee suuqii waaheyn wuu gubtay dhaqaale weyn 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 ba ilaaha waa ina kaga gubtay saameyntiisina waa tan oo imika way ina haysa kanna saameyntiisu waa inagu soo socotaa marka dadaal baa ina furan inaynu wixii baadhno inaynu magaranaysaayey cid kasta oo arrintaas dee xidhiidh lale magaranaysa aynu la kaashanno ilaahayna la kaashanno aad iyo aad baan idin salaamaya oo mahadsantihin.